xukuumadda Soomaaliland ayaa ugu baaqday dowlad goboleedka Puntland inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliland iyo qaatumo, iyadoo dhowaana markaasi wadahadallo uga furmay Soomaaliland iyo qaatumo magaalada Hargeysa. warbixin la xiriirta amuurtaasi waxaa inoo soo koobaysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dool. kulan ay isugu yimaadeen xubno ka kala socda Soomaaliland iyo qaatumo ayaa waxay ugu hadleen heshiiska u dhexeeya Soomaaliland iyo qaatumo, waxaana kulankaasi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo ay ka mid ahaayeen in maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliland iyo qaatumo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Sacad Cali Shire ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka. Waxa maanta oo bishu ay tahay 7-ka August sanadka 2017 lagu soo gebagabeeyey halkan shir ay isugu yimaadeen wefdi ka socda khaatumo iyo madax ka tirsan Soomaaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka hawlgalay Ilaahayna ku guuleeyay inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle. Afar, in maamulada Garoowey ee Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Soomaaliland guud ahaan, gaar ahaana Buuhoodle. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Toddoba, in garaadada cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaarsiinaya. In Soomaaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Soomaaliland, laguna burburinayo wadahadallada Soomaaliland iyo khaatumo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasaxlaan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. Toban, waxaa la magacaabay guddi labageesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasu qodobaas 17 qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagabeeyey maanta. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dool, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Johar.